ويهاي جورديال أنا سوي بهاي لهم دور كان هم دور كرونين كل كلا كده وضعنا لهم دور كوفيس ملح قدر أرتي هاي ذا قرم ذا مدو بي أصفر شقة كتيري بلد كابي لو عبد الرحمن سعودي يعني فيري وزير كوزارة داري مقر جارك يو مارنت مسيبو ينك دولد كونفر قلبة سوماليا مدن عبد الناصر عبد عروش أو هليايان وزير ذو وزارة أمنيقة بي أذا بترولك جاديدك إقدو مياق دقمد بيدبا يقع بلنغا وفدو أوكو كوونا يساقال هيدو دوكو سعودان هيدو يو انكا أوكيك سفر شقا كديرين بلدك بيدبا شركو هاي كوليسك حكو رئيس داي وانقاذي سعادة بدن يولي بشير قدو مياي وزير كوزارة أريمو قرقار كيو مارنت مسيبو ينك دولد كونفر قلبة دا سوماليا ولين ولجيتي وسهاي سيدي لينك ديار قروو لهاي روبكو قوغو أوها الدريرا وانا لف لهاي إنو إسو قوذ دا سامنتيسا شركة كوريت وزير كوزارة أريمو قرقار كيو مارنت مسيبو ينك دولد قولد كونفر قلبة سوماليا يتلفيشن كارلادي انكوير بي مهيمة دا شركة جيكا ما انتو أمارين تلادا بيش مارس لواتي لحد السنة كلا بكر لواتي الأفر واحد مقال ذا بيدا بق نوصل بوحدي وفدي ككابن هي هذا هي UN ك أو كي من مقال ذا مقدسه وفدي جالس ككابن السجال هي أدوت أو هي هذا هي UN ك وحان كود هذا الني بور خضب خضب هذا أهم هم سنة أي مدين مقال ذا بيدا بق مانتي وصل بوحدي دور قالوا ككفر قبل سوماليا واحد أحد إني مركه هري لسكا ورايستو حالدها نرش بناء النماذج الشعب كنا كافر قلبت إمالها مريسو خضب كنا بعض حقوق هاي روابط كسوس على جوجا وروابط حقوق بدن لا ملينا إن نحط دونانا ما حقرش أون نوجي هلا يسد دولد إيو إنك أرنا سيقول شقي كنا يخضب كست هذا هاي دلالة السعودي إن دتك سافر كلو ترجع ستوس لو جرسي ولا غل أحسن ما حنا نوقف صومه سد هذا خضب أي هاد الجدرة إن أصلا سفرين يكونن كود كونا كان صناع دورة كافر قوة سومالي وحقيقة يبقري أنا جو أه وزيرك أنا ما جرجرك وزيرك أمن الجودها وزيرك إنفيرمنتك وزيرك عينك جديدك يو وزيرك كله إيوه الدمية هاد دقمة ضبي دبو أو أصلا وربحين كبحي حاول دنا رش برشدة دقمة ضبي دبو كلا كنا أو كلا وقت بلان قاطعه وحا أدل وضوضي سيابها وهبون الروك مركي إمادان ذاتك إساميان لو قربان كره وحا كنا أدل وضوضي وحيالها خورو مركي أهل السمية لنا ديوان قلنت ذاتك باهيها قبا إيو سيد الله حقي جنايه إيو أهل قارسية هي أدها إيو أنك وحي أدو أمانين كوفرق البيت دلالة بدن يكن سعودة إيو دولد حلك إراتك إسك ساريسو إن ذاتك ونقل waxay u baahan yihiin la gaarsiyo anagana waxaan u balan qaadnay sidii caadana ahayd in hay'adaha madax banaanin shaqadooda dadka u nugul ayagoo la shaqeynaya maamulada deegaanada iyo wasaaradaha in dadka gaarsiyaan shaqadoodana ay u madax banaan yihiin kulankeenna wuxuu ku dhamaaday si guul ah qaaday uma tantin Abdirahmaan Saudi Warteller Laadi Biladka Baydhabo la jariyada dastuurka ulhayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Beeniya fergelinka hayta qabiyo tirka dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud la taliye sareeyaha hay'adka dhiniga amuro dastuurka hay'adka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qayb ku haya martida ku qayb galay doodo dastuurka Soomaaliya iyo barta Twitter Carladi Media nood uga sheegay in xukuumadda Soomaaliya walba saameeyay kuwelno iyo keelaliyaan shal ra'yi doonaantana tambalan baahniyo lan duun dhagaysadu way siyaasadna ma ka jira koromaana maamula kora مبدأ غورت كاسو وأرق نتيلم به نايو نحن لما دستور كسوماليا ميلو ساتم مراو لان هتلو حوجة رمان تمرلا مرك مرحلة دي سد حادية هتلو نجيد بارلمان كأو إيانا بروسيس وشكو مراسر مرك دبعا والنا نحور لسك هاي سدو جران والنا بروسيس وما أرق نحفر عيدة بارلمان كأيو يو walna ma aragna dabcan siyaasad guud iyo isku jiraan tan iyo marka wali in maleeyay arna muhiimada processka iyo nuxurka iyo muhiim ah meelo wala dareer ma aragna siyaasiyan ina dabcan dadko oo mas'uulnimku hay hanaysay xan ya jiraan arrimo heshiisada la ku deeri
أو NCC ده ما قاله هو تشي قرا الشيء سيدا بدير يا جيران تدكو نيجي جيرانو مدحوين لفت جيران ما عرفنا كجيرك البرلمان كان هتدبع عن بدي مشي هذا عنه هو جامية هاي أو بروسيس كي هو جامية ولا هالشيء سيد سياسي قال حق قالنا ما عرفنا دولة قبلها تيجي حكومة ده حق قالنا وانا قاره هندي يعني كن وانا كجيرنا مدحوين عبد العزيز يعني ما عرفنا هو جامية هاي مارك أنت أصحاب أن حكومة كذا arrimaha angliska hay sadaxta oo soomaalida kala xano dangaar ku aragan oo intin ka jirta xanoonad maybe intin ma aragnaa inay ka jirta ku aragan oo issues kan hotke ku mid ay wal oo dabcan dood baarlamaanka soo biyay hatana dood ku dareerano ma aragnaa intii doodi baarlamaanka wal ku bedel heshiiska NCC da ku yaab intin ma aragnaa sidii heshiiska hay lanka oday ku yaab yu marka taas nuxurshe lanki wal ku qaba heshiiska NCC iyo qodobada ka jiraan sida madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee lama xisb iyo waxyaabaha la madka ah doodi baarlamaanka yaa dhamaan intii walku bedelayeen walku yaa ma aragnay dabcan tahliil shad dareere intii walku bedelayeen walku yaa markan ka dambayd processka ma aragnay oo qaabka in hadda hore lan dareerta lanki walku qaba yaana ma aragnay wali ma aragnay kida in dastuurka Soomaaliya oo tubka tumay shanaad yaa habka lan maro yak ida ولك ده ما عرقنا ساس أوكر هبرع البرلمان كأنصحي حتى جناي وأنصحي ولك لك ده ما عرقنا قرار برلمان كسجلت هساري لم كنت ميشنتي يا نفتي ياك إد أنت عصود دكمنت البرلمان هكوبهن يا ما عرقنا يا دسورك ياك إدين ما عرقنا هبرع إذا ولا لم مرو أو دبويس دسورك لم مرو حتى أنا طبعا بني آدم لا يبغل كيف بقول موضوع أنا كده كرت لكن ولي أمين سنجنا ما أرجنا إلا حد سيد الفضائي والكدريرا إن محايا هي طول المركة إن وان قلن أمين أواك جرت هو ما أرجنا حكومة دي إيو دولد ولا ما أرجنا لن ملايو أنت فرا فرايتون ونين وليك تدع لها إني بارلمان كانت الشقة دي سلنداف وان ميل فايل ما راحا سي سياسة دانا تاس جود واي وحيبا سياسة جالس كايسة بروسيس ما أرجنا إن أنت بدن أسكو إديا بارلمان كان معمولي ee siyaasadda wali leey kula haytay heshiiska golaha waa tashay qaran hadeerin oo dhowr heshiis ah iyo kula haytay ee marka intaas ka koobay xidhaan ku digi in walanka bedel lagu soo biyo dastuurka oo soo wiiqow awoodda gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xidhaan Dr. Cali Saciid Fiiqo oo qayb ka haya martida ku qayb galay doodada dastuurka Soomaaliya ee barta Twitter Carladi Media iyo ka digin wal ku bedel dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya hoose ninka kora awoodu sahdiliya gudoomiyaha gola baarlamaanka Soomaaliya iyo madax ama dadka digliye marifle waxyaabo waxa jira u baahan oo baaragtay in go'aan siyaasadeed laga gaaro iyo kuwa waxa jira mataqaana siiqada u baahan in la bedelo marka waxa ka mid ah qodobada runtii hadda maaragtay go'aan siyaasadeed u baahan miday salaam aleekum dhamaan ambassador aan ku interrupt gareeyo qadka soo gali waayay hadda soo gale markii kaliya inaan ku jiro kaliya sheegahay in la maqlaayaan u maleeynaa marka warkaada si wadan doonta waa ku jira okay waa lagu maqlaa wadan ambassador marka dastuurka runtii waxyaabaha ka dhigan oo ugu muhiimsan waxa waay qodobbo ama utubyo u baahan go'aan siyaasadeed laga gaaro iyo utubyo u baahan mudqaan ama siiqada laga bedelo ama meesha baartay u qorantahay la saxo maaragtay semantikada ama maaragtay hadii oo loo arko in maaragtay sida uu yahay in wax yar laga bedelo ama maaragtay asaga dhab meesha laga saaro qodobada u baahan maarkiro go'aan siyaasadeed in laga gaaro waxaa ka mid ah cutubka afraad oo maaragtay ka hadlayo modelka doorashada siday noqon doonto marka runtii waxyaabo waxa waay qodobka ugu muhiimsan oo maanta wejiga siyaasadeed ee Soomaaliyeed uu bedeli doono waay kana wuxuu u baahan yahay consensus dadko dhan maaragtay in maaragtay ay ka qayb galaan dadkii fursad loo siiyo doodina ahaato dood maaragtay transparent ah waqti la siiyo laga doodo options ka maarkino modality ka doorashada iyo mataqaana government system kan aadeyna in runtii
dhinac kasta laga fiiriyay kana ay fiican maaha kana ay fiican nin walba la fiiriyay maxaa dhibaato ah kan muxuu ku fiican yahay kan muxuu ku xun yahay kee soomaali aan fici kara mar haddii doorasho la aadayna waxaa ogaatiin in systemka hadda lagu jiro inuusan shaqaynayn kan sidiisa ah oo kale oo maaragtay hadda oo aan haysano oo hybrid ah oo ku yimid maxaa lahaayaa afgarasho oo maaragtay power sharing ah horta kan ma jiraa ama waxaa jiri doona wixii adduunyada kale maaragtay lagu dhaqma ayaa jiri doona kan waa mid lagu keenay 4.5 kasoko power sharing lagu keenay waaye marka tan kan ma soconaay fikirka ah maxay dhahaan maaragtay reer koonfur galbeed waxay haystaan gudoomiye baarlamaan ay haystaan gudoomiye baarlamaan ay luminayaan gudoomiye baarlamaan mar kasta waa luminayaan hataa hadday helaan gudoomiye baarlamaan oo awood leh sidaan awood leh ma jiraay waayo haddii la aado nidaamka asxaabta speakerka maaragtay wuxuu la diilgareynaya mucaaridku la diilgareynaya awoodda maaragtay uu hadda haysta ma haysanayo midda kalena waxa waaye waxaa kaloo muhiim ah inuu maaragtay baarlamaankiisa dadkii federal member maxaa la baarlament isku haayo kan kaloo mataqaana oo ah in maaragtay hadduu madaxweynaha banaanka aadayo inuu asaga madaxweyne sii ahaado taas waa dhammaatay mar haddii election la aado marka fikirka ah waxa waaye maxaa lahaayaa koonfur galbeed waxay luminayaan gudoomiyihii baarlamaan ay luminayaan awoodda kalubes kaas waa lumaayo kori hoos waa lumaayo mar haddii doorasho la aado tartanka qur-aanka kariimka taabagelyaaya olhayka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamed oo laaka gebagabaya beledka muqdisho ibraahim cabdullaahi fiiriye weyba beledka muqdisho lahka gebagabeeyey tartanka qur-aanka kariimka kaasayti oo lakamaamusaa bilo barakaysan ee ramadaan waana xiritaan shay weybaha ku qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka wasiire xildhibaana heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo marti sharafka lalakacazuumay kulankan tartankan ayo ku qayb galaan arday ka shaldareetay maamul goboleedyada dalka gobolka banaadir iyo maamulka ssc khaatuma iyo ardayga kaalanta kuwaad usagali weyba usu ka socday maamulka gobolka banaadir miile kaalanta lamaad isu ka socday dowlad goboleedka hir shabeelle halka kaalanta saddexaad isu ka dareeray arday ka socday maamulka koonfur galbeed oo la xasuunsadoo sanadkii hore intii oo galeen kaalanta koowaad siduu si sharaxay gudoomiyaha guddiga tartanka shariif ibraahim cabdullaahi kaalinta saddexaad waxaa galay xuseen xasan nuur wuxuuna ku galay darajada ah 99.21 kaalinta labaad waxaa galay kaalinta labaad waxaa galay yuusuf xasan cismaan darajo wuxuu ku galay 99.28 yaa noo dhiman hadde ma sheegi karaaka waa aada u culsi sheegitaankiisata saan u qiimeynaha ilan wasiirka le muu noo sheegaa fasaxna ma sheegaa kaalinta koowaad yarka galay maasha allah bacda alidni markii lii ogolaaday kadib waxaa kaalinta koowaad galay mujiiburaxmaan maxamed cabdullaah darajo wuxuu ku galay 99.78 wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu munaasabadan ayo goobrogahayn mas-uuliyiin shal duwanyo weyba goobta saytiki hadalha ka jeediyey wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya farax sheekh cabdiqaadir iyo gudoomiyaha guddiga cadaaladda awqaaftay umuro diinta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sheekh cali xaaji waan weyo bogaadiyen intii tartanka qur-aanka kariimka use laka tartama kaasaytinana koronqaadowka kalaamka ilaahay in kor loo qaado kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala barashadiisa ku tartankiisa iyo fulinta awaamirta diinta ayna farayso ee dhammaanteed aad iyo aad baa dhammaanba u salaamantihiin waqtiga oo kooban darteed culimmada oo door ka qaatay qabanqaabintan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha diinta oo runtii aad moodo inuu wasaaraddii maandhow inta aan booqday dhismo qurux badan oo laga dhisaayo iyo arrinta ku saabsan xajka oo aa ogtihiin xujeydeenna markay xajka ka soo noqonayeen iyo markay sii socdaan 24 saacadood in ka badan inay eriboodada ardisooba iyo imaaraadka carabta meelaha daadsanaayeen haddana inta gurigooda laga qaadaa gurigooda lagu soo celinaya arrintaa runtii waa arrin mudnaanteeda mudan in ilaahayna subxaanahu watacaala looga mahadnaqo wasaaraddana looga abaalgudo saasoo kale weyba meelasayti ka duhwey wasiirka wasaaradda uu qaaftay umuuro diinta xukuumadda federaalka soomaaliya sheekh mukhtaar rabo isoona sharaxay ujeedka lagaleeyay tartanka qur-aanka kariimka ee heer federaal ilaahay kitaabkiisa in kor loo qaado la weyneeyo la ixtiraamo
سيدي هذا بطرطن كان قرآنك وحالوغا قول لي يا هاي كو هرت إلهي كتاب كيسين لويني ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وحا كلو كم ذا أرديدان يريرو ترتم عيود أجيدان ويللي يقبضه قبل الله الشيغو آدو كلفو ككلي يميد وحالوغو تلقلي وعلوم ذي مستقبل قفك قرآنك حفظيي شكي وحان لهين وقف علماء تفسير كيسو برنايا حديثو برنايا أحكام تيبو برنايا علماء مستقبل كوي إيغو يرير إني إساسي برطان أو يترتمان أو يوحقيب سدان هدو إستلفون كالقاتان أو إسوعان وحي كمد نغنيسا وحسو دوين يمد نمد صوماليا مستقبل ك وحاكلو كمدا إن دائرت الذي رجليه لون الذي رجليه كتاب كإلهي إنه برتان أدنوينيا وحالو قال لي هو كم إذا كلا والد كنفتيسة ساسو كلا سجن إن الذي رجليه هي إن بدنو كلو لم إذا رنتي أيا لجربا قرآن كإن لوينيا ترتمدان لقبته قدم بنتي ويب ملسي تكدوي رجل زارك حجين كدل كسلة أحمد جامع دقن كين نجون كأه iya taariikhdeena waxaan ku guraanaday anagu markaan quraanka baran jirnay hada saan uma weyniye walana qaybsin jiray ma aanan fahmi jirin hatta xilliyaba jirtay quraanku ama aqoonta diintu ay ahayd specialized trade xirfad gaar ah oo in kooban ku kooban oo marka wax la mahirsanayo iyo marka duco la qabanayo iyo marka hawli jirtay iyo marka lagu kala baxayo ba la raadsan jiray waxaan rabaa inaan nood gareyno afartankiisana u dambeysay ama kontumeeyo iska dhex dadka Soomaaliyeed fahamki ay diinta u lahaayeen laba jibaar mina uu kun jibaar mi waxay diintu noqotay hab nololeed aqoontayn way baahday dalalkaana culimada leh nooc walba ay yihiin waanu ka mahadcelinayna waana kuwan midhihi waxa kaliya inoo hadhay in aan da'yarteen dambe dib loo khaldin oo ay diinta dadku ka wada dhareegsanaadaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinay intii soo agaasimtay dhalinyaradana waa u duceynaynaa waa maasintin dhamaantay soo ninijay sheegay intii muhiimad gaar ah in la tabo bulshada intii kor lan qaada kalaamkii Ilaahay dawladdana yarantaasay tii ka go'anta way buuxa amaanay durka yaka qaadati wasaaradda diinta oo qafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo gaamiyay wasiir Sheikh Muqtar Robo Cali waana sanadkii lamaad ee tartankan uu saabi gelay u lahayd ka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasaaradda oo qafti umurud diinta xukuumadda federaalka Soomaaliyana iyo qaban qaabada iyo saaso kale farsamada tartankan ee iskalata Ibrahim Abdullahi Isaag wartel Karlaade bilidkii waa yahay gooldiyaal oo waliba noo darartana warkii hamigna ma wartel Karlaade akhbaraadka binaankan oo deerahay way ba kumidaha ولا أمان كون صحيح قرار دربضو إن الروجيا محبه وجود دقدق الكسوبية دقالك قاسا قول أمان كي قرار مدو يمي المرية قرار كباقو إن حبه وجود دقدق الكسوبية قاسا كوريت مركي مرايكم كسوك قاب سديم وسديدة تلاوة دا سيو بدلاسة موقف كي مريدي قرار كوي بوسكولو دربضو إن سي دقدق شروط لانغ لنسير لافا لمان لها استيالكا qaarkan yaa bandhigan tuman ku xubnood oo roogtoodan hayna golaha amniga iyo dalbadeha badrujood oo degdeg bilaa ramadaan si degdeg ah oo shuruud laan oo la kasi dhaafa ama la haystayaalka iyo baahida degdeg ah ka jirta gaasa si lan ka jawaab waa yahay gooldiyaal weyn meelaha ka fariin go'aan warkii hamignimo wartel Karlaade warkan oo mishay siin dare siyaasi awes siyaasar ko kasbatay tirskayna sidaas yeemaan la